بسم الله الرحمن الرحيم كل تو عنا وناسنا خيارتي هذا هو دنا جلس عطاي كل سو دوا دوا روح حد لك بودي هسا يدافعها الدنيا بنا جسوا كاري أو اختيارنا كنا جلس عطان حروت جود إيه تلفيش كيستر تي في وكل إياه مجال هذا هرجيسا وركنا وح يدي سو كذينا يا أنا وعبد قادر محمد أو حسنا قط بضع ورك هيجا وطو كرونا وح كمدا madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa kaarkii cod bixinta muwaadinka ka qaatay magaalada Boorama ee gobolka Awdal wajigi koowaad ee cod bixinta kaarka muwaadinka ayaa lagu soo gabagabeeyay gobolka Saaxil magaaladiisa Barbara xisbiga mucaaradka ee u ciday ayaa taageerayaal ku soo biiray munaasabad ugu qabtay magaalada Boorama walidinta hablo loogu hayay xarun dhaqan celineed oo ku taalay magaalada Hargeysa ayaa warbaahin ka muujiyay halka ay ku dambeeyeen ubadkoodii dadweynaha ku nool agagaarka saldhiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay dhul wada oo la siiyay nin ganacsada dadweynaha ku nool agagaarka saldhiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay dhul wada oo la siiyay ganacsadeed xukuumadda dalka Siriya iyo mucaaradka dalkaasi ayaa mar kale waxa u bilaabay wada hadallo golaha kongreska dalka Mareykanka ayaa waxay ka doodayaan barnaamijka caafimaadka ee Obamacare. Dawadyal intaasii waxay ahaayeen qodobadii warka balse intaynaan u gelin warkii oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar haysiisa.